iyadoo koobka ciyaaraha maamul goboleedyada dalku uu ka socdo stadium konis ama garoonka baradir ee magaalada muqdisho oo uu soo gaaray heerka gabagabada ayaa madaxweynaha dowladda puntland dr cabdulle maxamed cali gaas waxa uu hambalyo u diray ciyaartoyga matalaya magaca puntland ee soo gaaray finalka ama ciyaarta kaba dambeyska ee koobka sidoo kale waxaa dabaaldegyo laga dhigay magaalada garoowe ee xarunta puntland kuwaasoo dadweynuhu isugu soo baxay ay ku taageerayeen guulaha ay gaareen ma kooxda ku matalaysa ama ku ciyaaraysa magaca puntland maxamed siciid qoslaaye ayaa warkaas garoowe ka soo diray kadib markii kooxda ciyaaraha ee puntland ay u soo gudubtay kulanka kama dambeysta ee tartan ciyaareedka dhex maraya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka kuwa samaysmi doona iyo gobolka banaadir waxaa magaalooyinka puntland laga sameeyey dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo kooxda puntland isla markaana lagu dhiirigelinayo in ay hanato koobka caasimada dowladda puntland waxaa isugu soo baxay kumanaan dadweyne ah oo ka qayb qaadanayay dabaaldegga guusha kooxda iyagoo ku dhawaaqayay erayo ay ku dhiirigelinayaan xulkan taageerayaasha kooxda ayaa ugu baaqay ciyaartoyda inay laba jibaaraan dadaalka hanashada koobka si ay dabaaldegga maalinta aasaaska puntland ee 1 agoosto ay u noqoto mid ka duwan dabaaldegyadii hore caawa caasimada puntland waxaa ka dhacay dabaaldeg aad u weyn oo runtii lagu dabaaldegayey guusha ay qaranku gaareen galabta runtii waxaan rajaynayaa insha allah guushaasna uga fadhinay guusha labaad aan u fadhinana waa finalka waxaan rajaynayaa hadduu ilaahay idmo maalinta 1 agoosto inaan koobka ku celebrayno hadduu ilaahay idmo halkan waxaan ku soo koobayaan oo koobka ku sugaya farxadda garoowe farxaddeedana aan la koobi karayn guulaysanaya wiilasha runtii galabta ciyaarta ee soo dhaxmartay labada gool ee madoobey hiiraan iyo shabeellada dhexe ee puntland oo guusha puntland ay ku gaartay horta waan u hambalyeynayaa marka ugu horeyso hambalyaan leenahay tan kale haddaan mataqaana un sii hoos dhaco kulanka jubbaland iyo puntland finaalka runtii horta puntland waxaa lagu tilmaamay qaranka ama halkaasi tagay ama kooxaha ugu awoodka badan oo halkaasi tagay inay yihiin puntland loona saadaaliyey inay mataqaana koobka ay koobkaasi ay ku guuleysanayso waxaan halkan hambalyo saa'id uga dirayaa yacquub oo ah saaxiibkii qaaliya waxaan leeyahay saaxiib macan ku sii soco guul baad shacabka puntland gaarsiisay mar walbana adaan ku sugaynaa adaan noo maqan insha allah aad baan u maasa sugaynaa ciyaartayda puntland oo sharafta leh waxaan ku soo dhaweynayaa barxadda garoowe inaan ku damaashaalo koobkaanoo haysta anigu ciyaartay horaan ahaa waxaan ahaa 78 ayaa ciyaaraha waxaan ka ciyaaray jubbada hoose anoo joogo jubbada dhexe cabdixaaq baan ka dhalin jiray goolal marka ninka ciyaarta alatooraha maanta ciyaar fiican buu ciyaaray wuxuuna khibrad buu ku ciyaaray waxaan rajaynayaa haddaan puntland inaan koobaa qaadno insha allahu tacaala si xeladaysan alatooruhuna waa nin khibrad leh guusha ay gaareen kooxda ciyaaraha ee puntland waxa ay muujinaysaa inay dowladda puntland tahay mid dhinac walba ka dhisan isla markaana xulkani maanta uu kor u qaaday magaca iyo maamuuska dowladda puntland waxaana madaxweyne gaas uu rajo wanaagsan ka qabaa in koobkan uu ka soo degi doono caasimadda dowladda puntland waxaana kooxda puntland ay koobka ku wada loolami doonaan kooxda jubbaland oo ka soo badisay xulka gobolka banaadir maxamed siciid qoslaaye puntland tv garoowe